marka hadii dagaalka ruushka iyo ukraine uu dhamaado kaasi waxay keensanaysaa oo halka heshiis uu ka dhaco waxay keensanaysaa in ruushku meelihii uu siin jiray shidaalka hoosadiisii oo uu siiyo balse taasi ma muuqato kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood nagala jaan qaadaysaan waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii ganacsiga ee toddobaadlaha ahaa toddobaadkana daawadayaal barnaamijkeenna ganacsiga waxaynu ku eegi doonaa korukaca ku yimi qiimaha shidaalka qaybihiisa kala duwan waxaana barnaamijka toddobaadkani nagala qayb galaya doctor foosi qofol foosi ugu horreyn waan kugu soo dhowaynayaa barnaamijka ganacsiga ee telefishinka c b a sharaxaad kooban may naga siin kartaa ee waqti xaadirkani waxaa keenay inuu shidaal kor u kaco walaal waad mahadsan tihiin c b a t v naad buu mahadsan tahay horta runtii walaal waxaan doonaya inaan ku bilaabo waxaan qof kasta oo adduunyada ku nool oo wax taabtay oo warwar ku haya haddii waqti xaadirkan ay cidi wax ka qaban kar laydna waxbaa laga qaban lahaa laakiin waxaad moodaa in qiimihii shidaalku uu maalinba maalinta kasii dambeysa uu kor u kacaayo sababaha keenayana maaha sababo dee laysla garan waayo maaha waa sababo la og yahay laakiin xoogag kala duwan ayaa isbiirsaday taasoo keenaysa in supply waxaa la yidhahdaa kamiyadda taalla shidaalka uu supplyga u yaraado in dalabkii lasoo dalbinaya oo dhimaankiina uu isaguna u bato markaa supply demand carafka marka economiga la dhiganayo haddii ay labadaas isweydaartaan oo isku dheelitirmi waayaan badan waxaa timaadaa in qiimihii uu kor u kaco marka supply-ga ama kamiyaddii shidaalka ee meesha taallay waxyaabaha keensanaya inuu sii yaraado waxaa ka mid ah in dalalkii soo saarayay shidaalku ay dib u dhigaan soo saaristii shidaalka oo ay haystaan oo wixii la odhan jiray ixtikaarka carabiga lagu odhan jiray ama englishta wax la yidhahdaa hoodin inay haystaan oo aanay suuqa ku sii wada dayn ayaa ugu weyn waxyaabaha supply-ga keensanaya iminka waqti xaadarkana ma muuqato meel uu supply-gu uu kusoo kordhayo dhimaankii ama dalabkiina uu ku yaraanayo taasoo keeni lahayd isku dheelitir ama stability xagga qiimaha maxaa keenay baynu odhan karnaa in waqtigan uu suuqa ku yaraado runtii walaal waa su-aal wanaagsan waa su-aal dadku ay isweydiinayaan afar sababood ayaa keenay oo ta koowaadi ay tahay ama saddexda ugu horreeya ay yihiin arrimo siyaasadeed waxaana ugu horreeya dagaalka ruushka ku qaaday ukraine taasoo keensatay in dalalka yurub ay ku dhawaaqaan inay cunaqabatay inay saareen ruushka yaalaabihii uga iman jiray ruushkuna waa soo dhoofiyo weyn oo xagga shidaalka ah dalalka ugu badan ee ka iibsan jireen yurub bay ahaayeen marka yurub taas waxay ku qasbi doontaa in shidaalkoodii ay meelo kala duwan ay ka keensadaan ruushkuna meelo hore waanu ka iibin jirin shidaalka uu isaguna u geeyo talabaadi waxa weeyaan china oo iyadu coronaviruskii sidii ugu mashquulsanayd in ay lockdown waxa la yidhahdo ay ku jirto dadku ay guryaha joogaan iminka china way soo furfurmaysaa mar haddii ay soo furfurantana dhaqaalaheedii baa furfurmaya dadkuna waxay u baahanayan inay isticmaalaan tamar kala duwan inay isticmaalaan taasina waxay keentay markaa inay supply-gii ama kamiyadii shidaalka iyaguna isticmaalaan waxaa kaloo ku xiga oo qeybta siyaasadda ugu dambeeya waxa weeyaan iiraan waxaa la rajaynayay in iiraan iyo dalalka adduunka oo maraykanku u hogaaminayo inay samaystaan heshiiskii la odhan jiray nuclear deal laakiin oo madaxweynahani marka uu yimaado joe biden in uu dib usoo celiyo heshiiskii nukliyeerka ee iiraan iyo udhexeeyey iyo maraykanka balse taas waxa u muuqataa heshiiskaasi inuu iminka cagajiid fara badani uu ku yimi marka iiraan ay weli cunaqabataynti ay siduu saaran tahay ta ugu dambeysa iyadu waxa weeyaan markii shidaalka supply-giisi uu ku yaraaday adduunyada ayaa maraykanka oo reserve fara badan ama kayd fara badan haystaa uu soo daayey kayf fara badan uu soo daayey balse tii waxba way ka tiri weyday iminka markaa baqaa yimi dadkii kaydka lahaa in iyaguna kaydkii ay soo daayaan marka afartaa shay oo isbiirsaday ayaa iminka waxaa looga yaqaanaa marka la joogo dadka shidaalka marka la joogo waxay u yaqaanaan nightmare bull scenario oo noqonaysa waxa weeye waa sac geese waaweyn leh oo kugu soo ordaaya oonaad adu waxba ka qaban karin oo haddii uu ku jiidayo haddii kalebaad adu arkayso uun ad wax kama qaban kartid laakiin waad eegaysaa keliyaad marka afartaas oo isbiirsaday ayaa wacan inuu shidaalku kor kaco foosi goorma ayaa la rajaynayaa in qiimaha shidaalku heerkan hadda uu marayo inuu hoos uga dhaco runtii
imika waqti xaadirkan ma muuqato oo hadii la yiraahdo aynu sii sahamino bal xilliga ay noqon doonto inuu shidaalku hoos u dhaco ma muuqato balse saadaashu waxay sheegaysaa marka la galo lixda bilood ee u dambeysa sanadkan oo imika dhowr cishay naga xigaanba ee julaay marka la galo inuu bilaabmi doonto xoogo kale oo kuwa ka soo horjeeda oo keensanaya inuu shidaalku aadeer aadeer uu hoos ugu dhaco sida looga bixi karaa qiimaha shidaalka ee waqti xaadirkan marba marka ka dambeeya kor usii kacay runtii walaalo taugu wanaagsani waxa weeye in dagaalka ruushku uu dhammaado marka haddii dagaalka ruushka iyo ukraine uu dhammaado kaasi waxay keensanaysaa oo halka heshiis uu ka dhaco waxay keensanaysaa in ruushku meelihii uu siin jiray shidaalka hoosidiisii oo uu siiyo balse taasi ma muuqato oo haddii ukraine laga guulaystana ruushka waxaa la ogyahay inuu ilkilibax uu la soo bixi doono oo meelo kale uu weerari doono haddii ruushka laga guulaysto ukraine ay ka guulaysatana taasina waxay keenaysaa inaanu quusan ruushku oo haddana dagaal labaad uu soo qaado markaa ta ugu wanaagsani waxa weeyaan in horto laga gaadho heshiis dagaalka ruushka iyo ukraine balse haddiiba ay dhici weydo waxaynu bannaan oo kale in jid adag la qaado oo adduunka uu ka dhaco wax la yidhaahdo recession ama in dhaqaalaha adduunka uu burburo marka haddii dhaqaalaha adduunka uu burburo oo recession uu yimaado waxaa la yidhahdaa recessionku kii 1999 dhacay kii 2008 dhacay oo kale haddii uu saasoo kale u dhaco waxay ma doontay dadku gowadhida iska dhigaan dadku ay isticmaali waayaan in power supply iska isticmaali waayaan taasi waxay qasbaysaa markaa in dalkii soo saarayay shidaalku ay iyaguna ku qasbanaadaan inay shidaalkii soo bamgareeyaan marka mar dhexdaasa oo 1970-yadii ahayd ayuu shidaalku sidan oo kale kor ugu kacay deedna wuu hoos buu soo degi waayey deedna waxaa dhacday in gawaadhida jabaaniisku ay soo saaraan oo iyagu ahaa gawaadhi markaa aan kuwa raaxada elekshariiska aan looqoon balse aada ugu fiican xagga kaydinta iyo ilaalinta shidaalka oo yaryaraa inay dadku aada u iibsadeen toyota markaa suuqa soo gelila ayaa suuqii kusoo gashay gawaadhidan yaryar ee koobkooban markaad hal litir aad ku shubto intaasoo kilomitir oo kuwii hore ka badan ku geynayo taasi markaa waxay ku qasbi doontaa inay indhaha ku hayaan qolada shidaalka soo saarta inay indhaha ku hayaan adduunyada inaanu recession uu ka dhicin markaa labadaas sinaariyoba waxay keeni doontaa in laga baxo oo shidaalku uu sidiisii dib ugu soo noqdo